وضعك كلمية وحض عينيك كلمية كرسيك أقول كلمية كلمية وكلمية xisbiga muhaafidka ee kulmiye ayaa magaalada madaxda gobolka Sanaaga ee Ciirgabo maanta ku soo gabagabeeyay isoo baxyada iyo qololayaasha taageerayaasha xisbigaasi ku soo bandhigi jiray beerta xurriyadda ee magaalada Ciirgabo waxaan asaaka taageerayaasha xisbiga xaakimka talada dalka hayaa kulmiye soo baxooda kala qayb galay wasiirada wasaaradaha gaashaandhiga biyaha wasiir dowlaha ganacsiga iyo barasaabada gobolada Murado Jeec iyo Sanaag iyo waliba sidoo kale xildhibaano siyaasiin masuuliyiin ka tirsan xisbiga kulmiye ugu horeena waxa halkaasii taageerayaasha kala hadlay gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Sanaag xildhibaan يوسف حسن فارح يقدم سيدة قرب كهوان كحسبك كلمية قبل كالسناك حركاً وحن كدر عيني حسبك وطني فنان بحسي يقدم بأيي ربشد بمقاذاك كيستي بريو إليه المسؤولين حسبك كلمية كاملة أيوشيدين أرنتا سوا شرعي درو وحسبك فايدين فوضبا رير كلمية كلمية وهوية وهوية دي سومال لان هوية نميل حلما كيبو sidoo kale waxa halkaasii hadalka isaga dabamaray barasaabka gobolka Murado Jeec iyo barasaabka gobolka Sanaag xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada siyaasiyiin xubno ka mid ah madax dhaqameedka musharaxa maanta ay magaalada Nusbiix Cabdi waa ninka kaliya aan isleenahay waa ninka halkii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo halkuu gaadhsiiyay Soomaaliland waa ninka gaadhsiin kara waa ninka beelaha Transplant uu samayn kara waxaan maqlay baarlamaanka Puntland oo yiri Sanaag iyo Sool doorasho ka dhimeeyso halkan dad kale baa leh iyaga codaynaya madaxdooda dooranaya maamulkooda dooranaya hoggaankooda dooranaya wadal la wada leeyahay wadal dimuqraadi ah wadal loo tartamo wadal xisbiya ah waa xisbiga horumarinta horumarinta soo eegta xaafadayda waxaan leeyahay waa xisbiga kulmiye waxaan idin leeyahay horumarka soo raaca xisbiga kulmiye toorta ha noolaado musharaxa xisbiga kulmiye ha noolaado ha guulaysto xisbiyada yaryar ee ku hadaaqaya reernimada reernimadu ka dhadhamayso sannadka looma baahna looma baahna guushu waa kulmiye soo raaca kulmiye aynu ku doorayna mucaaridku waa cusub yihiin adduunka ayay mataqaana barwaqo ka dhigayaan wax walba qabanayna bay odhanayaan cid wax walba qaban kartaa ma jirto laakiin dowladdii wax qabadka ee axmed siilaanyo madaxda ka ahaa muuse wax ka go'an inuu halkii ka sii wado xisbiga kulmiye ha guulaysto muuse bixii iyo saynici ha guulaystaan in yar waxaan odhanayaa wadada Puntland ee kambad yar halka kala hashayto waxa weeye waxba ka dhici maayaan waxaanna waa beentiin in gabagabadiina waxa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gudaha kaambeenka ee gobolka Sanaag xildhibaan Ruush Caraale wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga Maxamuud Warsame Jaamac iyo wasiirka wasaaradda biyaha Soomaaliland Xuseen Cabdi Boos iyo waliba sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland Axmed Haaji Cali Aadami tacabkeennu ma khasaaroobayo waxaynoo ballanaa 13 bisha waynu codkeenna ku hubsanno sanduuqa kulmiye aynu ku hubsanno waynu ku doorano Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saydici sawaynka maaha xisbiga kulmiye ha noolaado xisbiga kulmiye ha guuleysto 13 bisha 12aad maalinta Isniinta farteena iyo codkeena halkaynu ku hubsanaynaa halkaynu ku hubsanaynaa laakiin waxaan leeyahay qoolyaha saacadda u dambaysay lagu kala baxay ee waliba xaafadayna ka soo jeedee wadani u ololeynayo waxa weeyaan waa la idinka tagay waa la idinka tagay ogahay waa la idinka guuleysanayaa shacabkuna waa tashaday takaroo kalena dad cilmi ahaan u yaqaana baanu jumin kara marka dadkan low boqolkii boqol baa laga wataa boqolkii lixdan baa laga wataa waa hadal suuqiya aan sugno natiijadu intay soo baxayso Barkhad Maxamuud Gedi Bulsho TV magaalada Ciirgabo.